waxaan haatan u yeerayaa gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Ahmed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. In madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweynaha ku xigeenka, gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyaha golaha wakiilada, culimada diinta, maanta uu halkan ku karaameeyay madaxweynuhu, qaybaha kala duwan ee hay'adaha dowladda oo ay golaha wasiirada, tirsida guud ee ciidamada madaxdooda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa. Waxaanu ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa bisha barakaysanaynu ku jirro in ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr noogu khatimo, wixii dhib iyo culayse ina saaranna ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dulqaado. Waxaanu u mahadnaqaynaa marka labaad madaxweynaha oo xaflada sameeyey oo ah xaflad takriim ah iyo in la isku wareysto culumadeena ajillada ah oo runtii qiimo badan dalkan ugu fadhida oo aan qabo waxa ay ummadani ku badbaadiyay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyay inay ugu horeyso culimadooda oo mar walba dowrkooda aqoonsan takriimka uu sameeyay waynu uga mahadnaqaynaa. Marka xigta, sidii halkan laga sheegay, duruufo badan baa dalka ka jira. Waxaynu culimada iyo dhammaanteenba uu dardaarankeennu yahay wax walba waxa inooga weyno aynu ku gaadhaynaa oo aynu kaga baxaynaa dhibka, inaynu ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigno oo aynu ducaysanno, inaynu ilaahay weydiisanno inaga saaro duruufaha adag ee aynu ku jirro. Oo silaaxa ugu weyn ee qofka muuminka ah waa ducada. Marka ducada inaynu badinno waa taas, waa kubro dardaarbinaa. Marka labaad, dhibaatadii gubashadii suuqa waa heero muddo badan aynu ka wada hadalnay dhammaanteen. sidaa Sheekh Cabdillaahi sheegayey, dadkii horta tacab baynu dee markii horeba xoolahan Ilaahay fududayntiisa kadib lagu keenay. Intii Ilaahay wixii u hadhay Allah uu barakeeyo, wixii ay dhibaatada soo gaadhay dacwad khayr qaba Allah siiyo, dadaalkeediina waynu ku jiraa. Laakiin waxa runtii jira oo aan ahayn dadka ganacsatada ah oo halkaa ku caydhoobay oo ka saameyn badan dhowr kun oo qof oo muruqmaal ah oo ama dadkaa u shaqaynayay ama u soo kalahay subaxiyo ka shaqaysanayay. Waxaynu marka ugu horeysa ganacsatada aynu kula talinaynaa, kula dardaarmaynaa, war dadkii wuxuu hadheenow, dadkii aada isku noosha ahaydeen ee idinla shaqaynayay, idin shaqaynayay, wixii idin hadhay Alla idin reebay, iyo wixii ciwade aada ummadda kale ka hesheen ama ummadda Soomaaliland ama ummadda Soomaaliyeed ama caalamka aada ka heshaan, horta dadka aada uga warhayo, aada ha looga warhayo, ciddii guddi ee hawsha gacanta ku haysaana dadkaa dareen gaara ha u yeelato. Oo guddigii madaxweynuhu magacaabay oo wasiirka diintu inagala joogo hadda, dareen gaara dadkaa ha u yeesheen, waayo dad maqadaama dhargaan oo maalintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyo sidii shimbirtii subaxiina foofa, maalintiina habeenkiina wixii Ilaahay siiyo kula soo noqdo gurigooda bay ahaayeen dadkaa dareen gaara aanu yeelanay insha allahu tacaala. Abaartii waxaynu rajaynaynaa roobkii waa bilaabmay, Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay madad khayr qaba oo caamimo dalka oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo shkubo. waxaynu ku dhergi karaa oo ina deeqi karaa waa un raxmaadka Ilaahay, laakiin gacan bini aadam oo kale inama deeqi karto. taana taasaan ku soo gebagabaynayaa. Dee waxa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaa hal magac dhibi ama kacday ama kuurkuursatay, ammaanta uu walaalkay shiikhu isiiyey mana lihi mana wada lihi. laakiin waxaanu garwaaqsannahay gola ahaan culimada iyo maqaamkeeda waa garwaaqsannahay, marka koowaad. Marka labaadna, raggu sidaa waxaa laga yaabaa waa runoo dee iminka dhalinyaro raggu waxaa loo badayo inta badan inu inagu awoodda saaraa jaamacadee buu ka baxay iyo iskuulkee buu ka soo baxay, muxuu cilmi shariica ka yaqaanaa qofku, waxaa laga yaabaa inaynaan aada maaragtay loo tarkiisinin. laakiin sida lamoodaya raggu, raggu waa ka maxaan dhahday miisaan roon yahay, aqoontooda diineed iyo sharcina waa ka ballaarantay insha allah, khayr baanu ka rajaynaynaa. culimadana gacmahayaguna waa u furan yihiin. waxaanu rajayn doonaa inaanu xalaqaad u samayn doono iyo ay ku yimaadaan golaha oo ay kaga soo jeediyaan duruus
iyo wacdiyo ku saabsan mawaadiicda marba ina xaganaysa. Waxaan kala hadlayay maalin dhaweyd aan filayo Sheekh Cabdillaahi inuu ka mid ahaa qoladii loo diray barnaamijkii xeerka ciqaabta oo mar uu Maxamed Ibraahim Ciqaal madaxweynaha geeriyooday uu u saaray guddi Sheekh Ismaaciil Diego oo ahaa xukeyn baan maalin dhaweyd kala hadlayay oo la war maxaad ka haysaan oo xogta iyo barnaamijyada ka haysaan. Mana dhicin xeer ku saabsan mawaadiicda noocaas oo aanan culimada ugu yeedhin. Waxaa joogay xeerka caalamiska hadda u dambeeyey culimada waanu u yeedhnay, waxaanuna fadhi la yeelanay intaasoo fadhi. Markii ugu dambeysayna talabixintoodii baanu wixii aan wax ku dhisnay ugu dambeysay ahayd xeerar badan oo runtii caynkaasoo kale oo aan looga maarmin culimaduna waa ay jiraan. Annagana waxaa dabarno aad nagu ogaanaysaan qodobka shanaad ee dastuurka ee ah wax kasta oo sharcada Islaamka ka hor imanaya dalkan inaan lagu dhaqi karin. Annaguna qaadan mayno, allana la hortegi mayno, dimadayeena waa beri yeelaynaa markii arrintaas soo gaadho. Saasaynu isku ogeynaa culimoy insha allahu tacaala. Laakiin bal idinkana markii laydin baahdo oo laydinka baahdo duruufaha iyo hawlaha laydinka baahdo, waxaanu jecelay inaad diyaar ahaataan oo arrintaa diyaar u ahaataan insha allah. Wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed, walxamdulilahi rabbi alcaalamiin.